بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن اوناك سنة خيارتا هودا نغالا سعوتا يكوزو دوادا داوادا يالوار بحيني نوكو ايغي نووارار كي ادن بيهي داقالا دا كسعونا يوغويا دالك ايتوبيا قودا بادا داوادا يالها دوال لايد نووار كينا ناتكو مغلي دونتا نوحا كمين نغان دونا وارار كي ادن بيهي داقالا دا حوغن اودا حيا اذا مادا دولد دا يحوغيقا تكريقا تي دي اف اللاغوسا ورمايو انا ولي كسعونا يان ديغانا كميدا عنفرتا ايو احمارادا رئيس الوزراء كحية كدل كيتوبيا أهنا وسير كرمه الدبدة دل كاس الدم كمكنن أي واحد وتجي مجال هذا تاريخ جاء الليل بالا أما لني ماذا إن شاء الله تمر كل الدبلوغ قبص ذي حقوق تكريج تي دي إف إيو فافهين إيراد أو كساب سنة محبس تاسيا صدى أحيلا دل كيتوبيا أي الله بدينا يعين اللي سيدنا يوزل مركز سنة عفس أو أفيدنا يو رئيس الوزراء كيتوبيا بيا أحمد waxaana ka mid noqon kara maxabiistaasi Jawhar Maxamed oo aan nin aan kana soo jeeda qoomiyadda Oromada baqala garba iyo waliba rag kale oo u xiran siyaasada waxa kale oo daawadayaal warkeenan aad ku maqli doontaan haduu Allah idmo kulan maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa deegaanka qaar ka mid ah iyo aqoonyahanka deegaanka ayaa laga soo saaray qodobbo ay ka mid tahay in la xoreeyo deegaanka da baaqiga ku awli gacanta xogaga tigreega TDF isla markaasina dalka Ethiopia laga nadiifiyo TPLF iyadana faafaynta warkeena ayaad kaga bugan doontaan haduu Allah idmo xisbiga oramada ee OLF isla markaasina dhawaanto heshiiska la saxiixday dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed ayaa dawladda ku eedeeyay xad gudubyo aad u badan oo dil dhac iyo boob ay isugu jira oo ay dawladdu ka geysatay ama ciidamadeedu ay ka geysteen gobolka oramada ciidamada dalka Suudaan waxa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan xadka ay wadaagaan wadamada Ethiopia iyo Suudaan iyadoo oo dawladda Ethiopia ku eedeysay in gudaha dalkaasi Ethiopia ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dalka Suudaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeena taariikhdu waa 19ka bisha 12aad 2021 waana habeenimo isniina ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii aynu ku bilowno wali dagaaladu waa ay ka sii socdaan waqooyiga dalka Ethiopia deegaanada canfarta iyo axmarada ayaa wali dirir xoogan ay ka socota oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo xoogaga tigreega ciidamada militaryga waxay ku guuleysteen inay qabsadaan magaalooyinka iyo dhulka ugu badnaa oo bilihii la soo dhaafay gacanta u galay xoogaga tigreega tigreega ayuuna jab aad u xoogan ka soo gaaray dagaaladii u dambeeyay magaalooyin badan ayaa laga qabsaday kuwana ayaga ayaa iskood uga baxay markay ka baqeen in laga qabsado oo lagu laayo hadda xoogaga tigreega ayaa la sheegay inay isku urursadeen meelo ku dhow xadka ay wadaagaan canfarta iyo sidoo kale tigreega iyo xadka kale ee dhinaca axmarada iyo tikreega walina waxaa jira magaalooyin gacanta ugu jira xoogaga tikreega dagaal xoogan ayaana la sheegay maanta inay dhaxmareen oo ay ku dhaxmareen duuleedka magaalada Waldiyo ciidamada dawladda xulufadooda wata iyo xoogaga tikreega TDF oo ayagu weerar ka soo qaaday sida aynu wararka ku helayno tikreega ayaa marar kale duwan weerar soo qaadaya iyaga oo iskaga baxay magaalooyinka lamana garanayo ujeedada ay magaalada ay iskood uga baxeen ay weerarka ugu soo qaadayaan ciidamada dawladduna waxay sheegeen in wali ay ku raad joogan qaybaha baaqiga ka aad ciidamada tigreega isla markaasina ay ku sii baxsanayaan deegaanada ku dhow xadka axmarada iyo sidoo kale tigreega ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Ethiopia Dhamake Mukanan ayaa waxa uu booqday magaalada taariikhiga ah ee Laylibaal oo ka tirsan gobolka Walloy deegaanka axmarada halkaas oo maalinimadii shalay to dib looga la wareegay ciidamada tigreega ee TDF ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dhamake Mukanan ayaa maanta waxa uu gaaray magaaladani taariikhiga ah ee Laylibaale maalin uu ka dib markii ay ciidamada dawladdu qabsadeen magaalada Laylibaale ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa waxa uu maanta sheegay in halkan dhibaatooyin aad u xoogan ay u geysteen ciidamada tigreega oo uu sheegay in gabi ahaanba magaalada ay intee ugu badnayd dhulka la simeen wuxuu sheegay in qayb ka mid ah goobihii cibaadada waa sida uu sheegay oo kanisadaha oo ula jeedo iyo sidoo kale goobihii danta guud oo ay ku jirto oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha iyo garoonka ciidamada cirka ee dalka Ethiopia halkaasii ku yaalay in digi iyo dambas ay ka dhigeen waxa kale oo uu sheegay in goobihii caafimaadka magaalada
magaalada ku yaalay iyadana sidaasi oo kale ay u burburiyeen ayna boobeen dadka magaalada ku noola wuxuu sheegay in ay qaar laayeen kuwana ay afduubteen dhibaatooyin aan la qiyaasi karin oo soo gaadhay dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee laylibaala ayuu ka sheekeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka etoobiya dhammake mukanan oo markii ugu horreysay isagu booqday meel ka mid ah meelaha dib looga qabsaday xoogaga tigreega inta badan abiya axmed ayaa jiidda hore iyo deegaanada lagu dagaalamayo ama meelaha tigreega laga qabsado gaadhayay balse hadda dhammake mukanan ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada laylibaale oo ah magaalo taariikhi oo ku yaallaan kaniisado waaweyn islamarkaasina a magaalo weyn oo dhaqaalo aad u badan oo dhinaca dalxiiska ugu badan ay ka soo gasho sannad walba dowladda etoobiya balse sannadkan aysan imanin wax dad ah dal iyo dibadtoona ka imaaday kadib markii dagaalo xooggan ay ka qarxeen sannadkii hore dhammaadkiisii gebi ahaanba deegaanka xamaarada weliba magaaladana ay gacanta u gashay xoogaga tigreega ee t d f e dalka etoobiya waxaa la rajaynayaa isla markaasina rajo fiican laga muujinayaa inay lasii dayn doono maxaabiista siyaasadda u xidhxidhan oo ay ku jiraan rag aad loo yaqaano jawhar maxamed baqala gabra ugu yaraan 38 shaqsi oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada ahna rag caan ah oo u xidhxidhan dowladda siyaasadna u xidhan ayaa la sheegayaa inay cafis loo fidin doono warar ka soo baxaya madaxda dowladda ayaa waxay sheegayaan inay loo fidin doono cafis siyaasiyiinta xidhxidhan ee magaalada addis ababa iyo magaalooyinka kale dalkaasi ku xidhan isla markaasina dowladda abiya axmed a xidhxidhay sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay jawhar maxamed oo ah nin caana oo si weyn looga yaqaano dalka etoobiya isla markaasina ka soo jeeda qoomiyadda oromada lana sheegay in uu yahay ninkii sababta u ahaa amaba ninka ilaahay ka sakow asagu waqtiga badan ku bixiyey sidii isbeddel uga dhici lahaa dalka etoobiya taageerana ka helay qoomiyaddiisa oromada ayaa la sheegay in uu ka mid yahay dadka cafiska loo fidin doono jawhar ayaa waxa uu sharaxnaa xilka ugu sarreeya dalka etoobiya wuxuuna doonayay inuu u tartamo jagada ra-iisul wasaarenimada iyada oo intaasi kadib dowladdu ay xidhay isla markaasina jeelka loo taxaabay isaga iyo rag kale oo tiro badan waxaana xidhxidhan dad aad u badan oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada inkastoo qoomiyadaha kale ee dalka etoobiyana ay aad u xidhxidhan yihiin marka laga reebo axmaaradu iyada la sheegay inay waxbaba aysan ka xidhnayn dhinaca siyaasadda ah tigreegana iyagana aad ay u xidhxidhan yihiin oo weliba dad shacaba la sheegayo in ay xidhan yihiin oromada ayaa waxay noqonaysaa dadka ugu badan ee xidhxidhan waxaana la sheegay oromadan xidhxidhan in badan oo ka mida in ay siyaasiyiin yihiin waxaana intooda ugu badan la xidhxidhay kadib markii nin fannaan ah oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada oo lagu magacaabi jiray hajaal hundeza lagu dilay magaalada addis ababa ayaa kacdoon aad u xooggan oromadu ay samaysay waxaana lala dhex qaaday burhka iyo xabadda intaba in badan oo ka mid ah oromada ayaana lasoo xidhxidhay siyaasiyiinta ugu badan ee oromada ka soo jeeda ee xidhxidhan ayaana waqtigaasi jeelka loo taxaabay hadda waxaa la sheegayaa inay iscafin iyo wadatashi qaran dooda ku saabsan ay socdaan kuwaasi oo lagu sii daynayo maxaabiistan sida wararkaynu ka helayno addis ababa ay sheegayaan xisbiga o l f ee oromada islamarkaasina dhowaanto ama 2019 heshiiska la galay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare abiya axmed balse qayb ka mid ah jabhaddaasi ay duurka ku laabatay oo ah midda hadda o l f la baxday oo ay jabhaddu kala jabtay ayaa waxay sheegeen kuwa hadda jooga qaarkoodna la sheegay inay la xidhxidhay inay dhibaato aad u xooggan dowladda abiya axmed ay ku hayso deegaanada oromada o l f ayaa dowladda dhexe waxay ku eedeysay inay ciidamada dowladdu dil ay u geysteen dad shacaba oo degan magaalooyinka lagu kala magacaabo nakomete iyo westi oromiya iyo westi oromiya magaalooyin ku yaalla waxay sheegeen magaalada lagu magacaabo nakomete oo westi oromiya iyada lafteedu ku taallo inay dhibaatooyin xooggan oo dil dhac iyo boobale ciidamada dowladdu waqtiyo kala duwan ay ka geysteen howelef ayaa si adag waxay u cambaaraysay dilka loo geystay dhallinyaro ay sheegeen inay lagu dilay nakomete iyo meelo kale iyo weliba aga ka tirsan gobolka oromada waxayna sheegeen ciidamada dowladda inay si badheedh ah ay u beegsanayaan dadka shacabka ah iyo dadka markaasi inay dowladda ay ka fikir duwan yihiin loo arko xisbigan oo uu hogaamiyo daa'uud dibsa oo ahaa guddoomiyihii jabhaddii la dagaalami jirtay t b l f markii etoobiya ay ka arriminaysay 2020 sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladda abiya axmed 2019 heshiis la gashay kadib jabhaddan ayaa kala qaybsantay weliba saddex ayay u kala
qaybsantay qayb kamida duurka ayay ku laabatay oo waa tan OLA la baxday dagaalamaysa qaybna waxa ay ku milantay dawladda oo dawladdu hadda waxay u taqaanaa midan hadda iyada ay isfahmeen ama qaybta ku milantay in ay tahay xisbiga ay aqoonsan tahay ee OLF waxaase jira qayb uu hoggaaminayo guddoomiyihii markaasi heshiiska ay gelayeen ee jabhadaasi OLF Daa'uud Ibsa kuwaasi oo aan iyagu duurkana gelin dawladdana aysan isku feeneyn oo qaar ka mid a oo badan ay xidxidhan yihiin waxaana warkani soo saaray kuwaasi oo sheegay in dawladdu dhibaatooyin badan ay ku hayso dadka oromada ah deegaanka soomaalidana waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimo ku aadan dalka etoobiya iyo sidoo kale deegaanka soomaalida intaba kulankani oo ay soo agaasimeen dallada aqoonyahanka deegaanka soomaalida iyo xisbiga barwaaqo ayaa maanta waxaa looga dooday xaaladda guud ee dalka etoobiya iyo sidii colaadaha ka jira looga gudbi lahaa kulankani ayaa waxa ay ka soo qayb galay xubno ka tirsan guddiga fulinta xisbiga barwaaqo ee soomaalida waxaana lagu lafaguray qodobo dhow oo ay ka mid ahaayeen lambar kow inay dib loo xoreeyo goobaha ciidamada t b l f ay qabsadeen lambar laba inay goobihii burburay iyo dadkii ku barakacayba inay dib u dejin loo sameeyo waxna loo qabto lambar saddex wada tashi qaran oo loo dhan yahay inay la galo oo dalka xaaladiisa lagu wajaho lambar afar dagaalka in wada hadal lagu soo afjaro si colaada loo dhammeeyo lambar shan maxaabiista u xidhan aragtida siyaasadeed inay cafis loo fidiyo qodobadaasi ayaa ka mid ahaa warka ay soo saareen maamulka deegaanka soomaalidu ee shirkaasi ka soo baxay dhinaca kale ciidamada dalka suudaan ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan xuduudka ay wadaagaan labada dal iyo weliba sida etoobiya ay sheegtay qaybo ka mid ah gudaha dalka etoobiya ilo wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in milatariga dalka suudaan dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen xuduudda ay la wadaagaan dhinaca dalka etoobiya gaar ahaan deegaanada la isku haysta ee gobolka alfashaqa dowladda suudaan oo la sheegay inay ciidamo badan ay ku soo daadguraysay xuduudka ayaa lagu soo warramayaa in ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo khilaafka u dhexeeya addis ababa iyo khartuum oo sii xuslaanaya iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna dagaallo ay dhex mareen dowladda etoobiya ayaa sheegtay oo war ay soo saartay ku sheegtay in dowladda suudaan ay soo buuxdhaafisay xadka labada dal iyo gobolka alfashaqa waxaana etoobiya ay sheegtay in ciidamada suudaan soo tallaabeen dhinaca deegaanka axmaarada oo gudaha dalka etoobiya ayna weliba ku soo dhowaadeen magaalada gondhar ee ah caasimadda labaad ee deegaanka axmaarada marka jihada koowaad ee ugu horeyso waa goobaha ay t b l f ku soo duushay in laga banayo ay ka baxaan jihada labaad waa in xasilin iyo dib u dejin laga sameeyo goobaha ay burburiyeen bulshadii dibba loo dejiyo burburkii gaadhay adeegyadii guud ee dadku ka faa'iidaysanayeen caafimaadkii waxbarashadii biyihii kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo aasaaso oo dib loo dhiso ayay noqon doontaa hadduu ilaa yidhaahdo waxa laga shaqaynayo jihada saddexada la raacayo waa wada tashi qaran in la galo waan ognahay colaadda dhibaatada ay leedahay nabadda micno ay leedahay waan aragnay faa'iida leedahay waan ka sheekaynay waxaan u baahnahay in wada tashi qaran la galo hay-addii hagi lahayd aan u samayno bulshadii ambareelada laisugu keeno wada tashi qaran halkaa lagu galo deedna mabaadidiisa berrinta marka ka soo baxdo wax la fuli kara uu noqdo dhammaanteen aanu wada hogaansamayno inuu noqday noqon doontaa marka waa jihada saddexaad aan raacayno waana taa ugu baahi badan markay timaado deegaanka soomaalida iyo aqoon-yahanadeena inay ka diyaar garoobaantay u baahan lahay taa weeyaan kulankan oo intii uu socday siaada looga dooday xaaladda guud ee deegaanka ah ayaa xubnihii kasoo qayb galay kulankan oo ka socday dalada aqoon-yahanada ee deegaanka iyo qeybaha bulshada waxay soo dhaweeyeen ajendayaasha kulankan laga doodayay waxayna soo jeediyeen qodobo wax ku ola innaga soomaali ahaana wadatashi in la galo iyo haddii maaragtay wax kale la go-aamiyeba kolley iyo kolley wax innaga muhiimi noo ah inaynu miiska la tagno ayaa muhiima hawsha wadatashiga marka waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo internaali innaga soomaali ahaan guddi madax bannaan oo isku dhaf ah oo ka diyaar garoobo wadatashigaas amniga deegaankeenna hadda wuu fiican yahay wax dhibaatihi kama jiraan external factors inay inagu yimaadaan mooyaane oo waxa weyaan xuduud dheer baan lanaynahay soomaaliya taana inaan ka digtoonaano oo aan amnigeenna aan neena isdhiganin oo deegaankeenna waa nabad oo innaga ka soomaali ahaan dhexdeenna ururadii siyaasadeed ee iska soo horjeeday oo qoriga watay nabad baan qaadanay in aan idhaahno maahe
external factor ka inaan iyagana u feejignaano waxa ay nala gudboon ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaanba wax alaala wixii lagu la dagaalamayo ururka argagixisada qaab kasto oo noqoto in loo wajaho inaan qayb ka ahano qaab kasto oo loo wajahayo oo maanta iyaga loo wajahayo inaan qayb ka ahanay mar walba inaga guul bay noo tahay hadii wada hadal lagu xalinayo oo wada hadalka aynu qayb ka nahay guul bay inaga noo tahay oo maanta kuwii inaga ina bahdilay kuwii inaga ina meesha ina kala tuuray kuwii inaga isu keen isticmaalaye maanta bulshadeena muqbaab inay inaan maanta inagu wada hadalka miiska ugu koray inagu aan intaan u fariisana aan idhaahno maxaynu sameynaa oo aynu inagu xalkoodii qayb ka noqono guul bay inoo tahay hadii la yiraahdo dagaal ha lagu qaado oo maxay ahayd ha la burburiyo oo awoodda ay sheeganayaan ha la wiiqana innagana guul bay inoo tahay marka waxaan dhihi karaa hab kasta oo lagu wajahayo innaga guul bay inoo tahay xubnaha afrinta ee xisbiga barwaaqo ee soomaalida ayaa gabagabadii kulankan waxay ka soo jeediyeen talooyin kala duwan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo sida looga baahan yahay bulshada deegaanka soomaalidu in ay doorka kaga aadan ay ka qaataan annaga waxaa nala gudboon jiilka hadda jooga cadda xilka haysaba wixii ay dadka ku dadaaleen in damaanad sharci ay u helaan si dhabayn xuquuqdii loo fuliyay in loo halgamo adduunta waxaa inay waxa kasoo noqonin waxyaabaha aasaasiga lagu kala duwan yahay waddankan waxaa ka mid ah dastuurka yaanan dhihin waa dimuqraadiyad baan nidhi dad baa dhihi dastuurkanba qolaa qoratay ha la bedelo oo aaminsan oo t v-da ka hadli oo ku doodaysa dad baa aaminsan qowmiyadyaa la dhahaa ha la qeexo yaa qowmiyada yaa qowmiyada ah yaa shucuubi ha la qeexo